dabxoogan oo qasaare dhaliya ayaa ka kacay xaafada isku raranka ee suuqraha sayidka degmada howlwadaag ee gobolka banaadir dabkan oo sida la sheegay ka dhashay koronto kacday ayaa waxa uu dhaliyay qasaare baaxad leh iyadoo dhowr guri ay ku gubteen halka ugu dabka ku kacay waa xaafad isku raranna oo dadka danyarta inta badan ay degan yihiin dadaal ay bixiyeen dabdamisyada shirkadaha hormuud iyo sidoo kale maamulka gobolka banaadir ayaa ugu dambeyntii sababtay in lagu guuleystay in dabkan la damiyo waxaa halkan soo gaaray maamulka degmada howlwadaag oo ugu horreeya guddoomiyaha degmadaasi bashiir warbaahinta ayayna halkan kula hadleen kadib markii howlgalka dabka lagu daminayay la soo gabagabeeyey alxamdu lilah wabihi nastaciin calaa amuuri diina waddiin inaa ilaah wainaa ilayhi raajicuun waxaan joognaa waaxda saqaawadiin laanteeda heegan gaar ahaan kaamka sayidka oo dabka kacay waxaan ilaah ku mahadinaynaa inaan wax nafaho aysan yacnii wax ku gaarin agab muugiye guryihii ad ilaa 7 jiingadooda ku gubatay ilaa 7 qol oo jiingadaheeda gubatay wuxuuna dabku ka kacay sida naloo sheegay dhalo la fiirsanayay oo koronto uu ka kacay dhalada inay qaraxdaa naloo sheegay sida ribootkan hadda ku hayno waxaa ilaahay mahaddiisa in hadda lagu guuleystay waxaan rabnaa inaan mahad celino dilduusayaasha gurmadka degdegaa sameeyey haddii kuwa gobolka banaadir iyo haddii kuwa hormuudba labadaba gurba degdegay noo soo sameeyeen aad iyo aadan u mahad celinno waxaa kaloon rabnaa inaan mahad celinno dhallinyarada laanta heegan oo ayaguna isxil saaray oo aad iyo aad u dadaalay oo runtii kaalin dhexaadla ka qaatay nafaantooyi ayagana aadan rabnaa inaan u mahad celinno bahdiina saxaafaddana waa idin mahad celinnaa sida dadaal kale oo aad adinka nafaantiinno dhibka dhaco dhan iyo wanaaggii dhaco dhanba inaad u baahisan aad uaa mahad celinna laakiin waxaan rabnaa bahda saxaafadda haddaad tihiin mustaqbalkiinu dowlad soomaaliya wanaagsan uu ku xidhan yahay wixii hadda ka dambeeya dowladda wanaaggeeda inaad gudbisiin aadan ka codsanaynaa oo xumaanteeda aadan gudbinina oo dhibka aadan gudbinina oo aad runti maanta waxaan umalaynaa 30 nin gaara idan ka mid maalintiina waxaad soo marteen waa ogtihi dowlad yacni xeelka xeerkaad soo marteen dowladda soomaaliya wanaagsana mustaqbalkiinu ku xidhan yahay wanaaggeeda inaad ka shaqaysiinna aad iyo aadan kaga codsanaa waana mahadsantiin aadan idin kugu mahad celinna dabkan ayaa qayb ka noqonaya dabab inta badan ka kaca qaybo badan oo ka mid a caasimadda kuwaas oo waxyeelo gaarsiiya hantida iyo sidoo kale nafta dadka soomaaliyeed ee ku sugan gudaha caasimadda dalka ee muqdisho bashiir cali shire smi somali t v muqdisho internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet feeber ah oo xawaarihiisu yahay 20 mega bytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.